dadkii dalkan muddooyinkan dambe soo wajahay xaalado adag oo isbiirsaday oo saameeyey noloshoodii aasaasiga ahayd jawiga noocaasina wuxuu dhalay bulsho ku nool dal fakhri ah oo ay ka dhex abuurmeen dabaqo nololeed kuwo ku naaxay hantidii guud ee qaranka iyo intii badnayd oo aan dambe shiran. Wuxuu dhalay bulsho dayarteedii markay xamil weyday nolosha qallafsan ay badaha isku midaamiyeen. Wuxuu dhalay bulsho inteedii la maamuusi jiray la maran hagaabiyey, neehanaadayana xafiisyada hortooda baahi loo abuuray darteed loona adeegsado si ka baxsan bilgaha dhaqanka, iyadoo maankii iyo garashadii dalka lasoo koobay indhahoodana lagu soo aruuriyey inay wax tirsan arkaan.